marka labaad ciidankana waa ciidankii halkan difaaca uga jiray ka tirsan qaybta kooxlaatraa guutaha saddexnaad ururka konton iyo shanaad ciidankana halkan muddo wuxuu deganaa lix bilood ka badan waxay diyaar u ahaayeen halkan inay cadowga dalka ka xoreeyaan aasaaskii koowaad oo laga sameeyey degaamadan halkan ay ahayd waxaad la socotaan maalin dhaweyd inay isku day ka dhacay laakiin dhiiranaanta ama fojignaanta ciidanka ayaa waxay keentay in baabuurka lagu qarxiyo bannaanka uu saxaradana uusan soo gelin waa arkaysaan gudaheeda iyo meel kasta inay tahay meel amni oo nadiifa wuxuu isku dayay inuu halkan sabrab tilmaamsado laakiin waardihii ugu horreeyey ayaa fahmay kadibna waa la toogtay meeshaas ku qarxay madaxweyne soo dhowow waxaan meesha muhiimadda ugu weyn waxay tahay maanta galmudug meelaha la rabo in dee laga xoreeyo shabaab aas-aaskii xeradii koowaad weeye degaamadan waxaan rabnaa in gacmaha la ysqabsado qaybta koylaatanaad iyo galmudug iyo wasaaradda amniga iyo cid walba ka tirsan deegaanada iyo hay-ad walba in la wada shaqeeyo gacmaha la ysqabsado horena aan u socnaa dilaan taliyaha qaybta koylaatanaad waa mahadsan tahay iyo taliyaashii ciidanka xukumaya ciidanka ururkii halkan tiro ka mid hadda ay fadhiso waa idiin mahadcelinaynaa geesiyaal qaran naftooda u horay inay ka dalka ka difaacaan argagixisadii dalka iyo dadka nabad iyo nolol u diiday waa ku faraxsanaha inaan maanta idin soo gaarno markii aan dhibaatadii ay halkan la damacsanaayeen argagixisadu maqalnayna waa idin soo gaarnay si deg dega shuhaday ahaayeen dadkii ku dhintay ee ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan qaybta koylaatanaad iyagoo runtii aan xitaa iyagoo dagaalamaya keliya maahane isu dhigay argagixisada inaysan khasaaro ka badan iyaga naftooda aysan geysan shuhado qiimo badan go-aan adag meeshii ay ku dhima lahaayeen meeshii ugu haboonaadna ku dhintay geesiyaashii kale ee u diyaar garoobay ee u diyaarsanaa ee habeen iyo maalin saacad walba difaac ugu jira halkan iyo meelo badan oo kale na waxaan leenahay dalkiinna iyo dadkiina difaacdeen iyo diintiinna ood ka difaacdeen argagixisada aan waxay u dhimanayaan iyo waxay doonayaan iyo wax ka maqan la aqoon waxaan rabnaa ilaahay idankii hadda kabacdi xaradeeda imaamayaane iyagaan ugu tegaynaa meelaha ay ka soo abaabuleen qaraxyada oo ka soo maleegeen ciidanka qaybta koob iyo labaatanaad iyo ciidamada galmudug oo iskaashanaya iyo saaxiibadooda kaleba waan u dhaqaaqaynaa waana ka qabanaynaa dalka dhib dambena kuma sii hayn doonaan argagixisada jahwareersan ee horyeed dabadiidka ilaahay idankii hal fursad waa siinaynaa waxaan leeyahay galmudug iyo guud ahaan soomaaliyaba intay ka jirtaan gaar ahaan intay galmudug ka joogaan waqti idinkuguma harin aad sii joogtaan kuwii wax qalday iyo kuwa la soo qaldayba sidaa darteed kuwa la soo qalday waxaan siinaynaa waqti bil inay isku soo dhiibaan ka soo qaataan ka soo baxaan kuwii qalday ay intaas uga soo baxaan bil baan siinaynaa bilka bacdina ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ka cirib tirno goobaha ay dadkeenna ku dulaysanayaan waxaan idin caddaynaynaa idinkuguma imaan doonaan xeryihiinna mar dambe kuwa la soo qalday ee la soo lumiyey waxay u dhimanayaan aan aqoon ee sidaan hore u sheegnay meeshay joogaan baan ugu tegaynaa waxay mudan yihiinna waan marinaynaa geesiyaal qaran lagu yaqaanay sidii dalkan lagu soo difaacay waxaa gobonimada iyo sharafta dalkan lagu soo dhiciyey ama lagu soo meelmariyey waxay ahayd geesiyaal sidiinoo kale eheladii iyo qaraabadiina waa u tacsiyanaynaa
تاسی کاری اگه استن باینن ولی و الله حرینا مشاهدی تی هر که اکنون دن تی که خود آمده نوشو کدی بگیر دودی حال دودی نوشو کدی ادیلای راه دو ادی کن ولی امال برنا یا والله حرينا مركز توكو حبون امال مرنتينا وانا امال مرنيا درجو اي حرمه كلمه وما تنتهين غوليستا انغو غعمات هسنا ديلا يرادو ايان اوغو تغينا ارغغخسدا غوبا اي كسو اي كيمادين